xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga arrinsanayeen magacaabidda guddiga golaha shacabka ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen badi xildhibaanada ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ay xaadir la ahaayeen ku-xigeenadiisa 1-2. Kulanka geesta kale waxaa ku sugnaa xildhibaanada labada magaalo ee gobolka Gada lagu soo doortay, Garbahaare iyo Ceelwaaq. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu sheegay in kulanka maanta aan laga saari doonin xildhibaanadaas, balse maalmaha soo socda uu go'aan uu ka soo bixi doono sida ay wax u socdaan ay tahay qalalaase lagu sameynayo golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan idin sheego koorumka la isoo gudbiyey 2007 waxaad ogtihiin in arrimo nidaamku waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay xildhibaano tiradii 275 ka badan, haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf sababay inay nagu dhex jiraan oo aan tiradeeni sidii dastuurka ahayn oo maaragtay dad aan xildhibaan wada noqon karin oo iskhilaafsan ayna la fadhiyaan. Sidaa daraaddeed anagu oo khilaaf yeeraynayno ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaaf ku dhexay inaan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aanan samaynin inaan nayraano hebelkaa ma idan dhihin. Koorumka sidiisa kaleba noogu buuxa, koorumkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta marka barnaamij sidaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay, maanta ma idan dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idan dhahayno. Laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal, in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahaayeen, waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo marka la soo fadhiisana ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqii ku jirin oo si sax arrintooda la isku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taasi inaad ogaatiin waay. Haddana anigu kuma darsanayno koorumka arrimaha hubinla'aanta ka jirto kuma darsan doono. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25-kii sano ee u dambeysay ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasimo waaxid. Wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliya madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadaynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, kamiradhalinta wadahadallada Soomaaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halku dhig u ah tayada maya, taada maya, teenaha. Intaas kadib golaha ayaa loo diray in beelaha ay soo kala xushaan 12 xubnood oo noqonaya xildhibaanada ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa ku dhawaaqay magacyada xildhibaanada ka mid noqonaya guddiga doorashada madaxweynaha, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 8 xubnood, isagoo sheegay in 3 xubnood oo ka dhimanna sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo dhawaaqi doono. Xildhibaanada sharafta leh waa la soo dadaalay, hawshii aan kala qaybsanay inteeda badan waa la soo qabtay, magacyadii intooda badan waa loo soo gudbiyey. In yaraan lagu harsan ayaa u harsan dadkii, ayagaasna ayagaa lanagu soo wareejiyey sidoo ku dhaqsiyaha badan. Insha allah waa u soo gudbin doonaa. Hadda waxaan idin akhrinayaa magacyadii la soo gudbiyey. 1. Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed. Xildhibaan Cali Haaji Daahir Suleymaan. Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar. Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Naalisaxaan Berri lagu yaqaan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Ananuug. Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid. Xildhibaan Fardowso Maxamed
قال مجال هاي قال إنتاس سديت حمناد ويجي ما قد أذوانا كاي ستين وحان سدك ده هذي الله إنه وصل قدين دهنا حمنا أنا هرسن كوب سد حمناد أنا هرسن سد هذا نسدوق نفسي حبذا إلى عاو إن شاء الله وليس كل داني أقصد داري دهنا إذن كوا دو ما هرسن قدك هذي ولا هي لا دولار مسترا وحن رجينا إنه وصل سدك ده وقفسن دهنا ما أنت شركاني أنت أصلاً غيرني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبناها نعصب أيا كلن كدو جهري يا لندن مع الماس وصعدا سيودا دجيان دور شدة مدحينها يحيى محمود محمد شبال تي في مقدش شركة هرمو تلكوم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكاركا كو هذا الكيادي كا أنفع بلاس حرمادة عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكاقودها حالك حرمادة بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكاقودها حرمادة حالك دولار وحا لقديقي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقة أو كو هذا الكاقودها إيو كنتون فرين قراليد لبا دولار وحاد كوهلي كرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقة أو كو هذا الكاقودها إيو بقول فرين قراليد شان دولار وحاد كوهلي كرتاش لبا يتومن جي بي شان بقول أو دقيقة أو كو هذا الكاقودها إيو بقول إيو كنتون فرين قراليد تومن دولار وحاد كوهلي كرتاش لباتن إي سيديد جي بي أو إنترنت داتا كون دقيقة أو كو هذا الكاقودها لبا دقيقة أو دبدا صدح بقول أو فرين قراليطة وقشو بإي في سي بلاس كاقا حدك تطب اللباتان يأفر حدك نمبركا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كو هذلكا حدك بقول لباتان اللح أفرقيس كدبنا راعة الماماها